السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خيارتنا داواني ساي كل وعنا ونأكسن دي لهانتي بميالك سو الدنيا دافيه دي كتوكتان وهذه هي داوان ترتين وروحي نغسو غاري دلك قدهي سيد بدي سبا وعد كلا سعتان تلفيشة كيستار تي في حرنتو وكل ايهي مقالة ده هرقيسة وركا وحي دي لسعتين ايساني وفرح دي حويرا قدام بدا وركا يغا وقدور كرون لو حاكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si weyn loogu soo dhaweeyay caasimadda Hargeysa kadib safar nasasho ah oo ugu maqnaa isu taga Imaaraadka Carabta gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Salaabaan Ducaale Haaji Jaamac iyo wafdi la socda oo socdaala ku maray deegaano ka mid ah gobolka Saraar gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweyne muuse biixi cabdi oo lagu soo dhaweeyay deegaano hoostaga gobolka togdheer hay'adda khayriga ee australia light foundation oo 22 qof qaliin tabarucaada ugu filisay degmada balicabane ee gobolka hawl hogaamiyaha xisbiga wadani oo socdaal ku maray deegaano hoostaga gobolka togdheer isla markaana lagu soo dhaweeyay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobollada togdheer sanaag iyo saraar oo awooddooda ay xisbigaasi u hayaan ku muujiyey xaflad intaasi waxay ahaayeen qodobada warka iyaga oo kooban iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan.